السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا تو عنو ناكسن دولا شدا ملك استو هاتك جوكتان دافا دوني دا يسكستو ونيوسو غاري يان وربحنا دا هل كان ذي كيكسو قد بناه وربحنا تايمين كان دونها انو وحاي مركز كو سابسان تاي ويركي إيران إي حسب الله أي كو قادين إسرائيل أو مركزي غاري ملحون وربحنا هاي انو عرنتاسي إذن كغاي ناي وديار غروبة حوغيها الرمه الدبادة امريكان كأنتونيا بلكن ayaa waxa uu ka digay in Iran iyo Hezbollah laga yaabo in ay weeraraan Israel 24 ilaa iyo 48 saac soo socota. Warbixintan oo la xaqiijin oo ay soo saartay daabacaadda markaasii Mareykanka Axios ayaa lagu sii daayay sanintii iyadoo cabsi laga qabo in ay sii kordhayaan dagaalka dagaal goboleedka ka socda Bariga Dhexe. Iran iyo Hezbollah ayaa ballan ku qaaday in ay argoosi ay ku sameeyay uu sameeyay doonaan markaasii dilkii todobaadkii hore loo geystay hoggaamiyihii sare ee markaasii hoggaamiyashii sare ee Hezbollah iyo waliba Hamas iyadoo soo xiganeysa saddex markaasii ilo aan la magacaabin ayaa lagu sheegay in Bilkon uu shir qadka taleefanka ah markaasii uga sheegay dhigiisa G7 in Iran iyo Hezbollah ay qaadi karaan weerar ka dhana Israel taasi oo markaasii ugu argudayaan saraakiishii ama hoggaamiyashii laga dilay. Wararadu waxay sheegeen in Bilken uu markaasii ku nuuxnuuxsaday inuu Mareykanku aaminsan yahay in Iran iyo Hezbollah labaduba ay argoosan doonaan ayay qortay markaasii wakaaladda warar oo laga soo xigtay arintaasi iyadoona arintan ay ka soo xigtay Al Jazeera. Haddaba waxaan la ogeyn waqtiga saxda ah iyo weerarada iyo qaabka ay u dhici doonaan weeraradaasi. Haddaba waxa uu sheegay safiirka Mareykanku in markaasi G7 Mareykanku uu ka rajaynayo in uu joojiyo xayiraadaha isla markaasina laga qancinayo Iran iyo Hezbollah in ay xididada ama weerarada ay la damacsan yihiin inay jawaab uga dhigaan Israa'il taasu ay kaga hadlayaan ama ba ay ugu argudayaan saraakiishii laga dilay. Daba G7 oo ay ku jiraan Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Japan iyo Boqortooyada midowga ee markaas Ingiriiska ayaa lagu sheegay ama ba looga soo saaray bayaan ay ku muujinayaan walaaca qotada dheer ay ku saabsan heerka sare ee markaas xisadda Bariga Dhexe ay gaarsiisanta waxayna ku baaqeen in markaasi la xakameeyo dhammaanba dhinacda iyada iyagu oo ku adkeynaya in dal amaba wadan ay isugu tagaan sidii ay markaasi uga faa'iideysan lahaayeen amaba ficilo noocaasi oo kale ay Iran u geysan karto. Isla markii arintaas ay dhacday amaba kadib dalkii hoggaamiyaha Hamas Ismaaciil Haniya 31 bishii July, Mareykanku waxa uu ciidamo dheeraad ah iyo kuwo military u diray Bariga Dhexe iyagu oo la filayo in ay markaasi ka hortagaan weerarada argudashada ah, waxayna ku adkeysanayaan in ay markaasi ka qayb qaadan doonaan difaacidda dalka Israa'il. Madaxa taliska ciidanka markaasi dhexe ee Mareykanka General Mijal ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta uu Israa'il si rasmi ah u sheegay inay ugu diyaar garowdo inay ciidamada Israa'il ka hortagaan weeraro suurtagal ay tahay in ay geysan karaan ururka Hamas. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il ayaa isna soo saaray digniin. Waxa uu yiri haddii aan markaasi ku dhiiradaan in ay soo weeraraan isla markaasina falcelin ayaynu ka bixin doonaa, ayuu isna ku hanjabay. Haddaba dagaal ku dhawaad 10 maalin ka socday Mareykanka Gaza ayaa waxa u dhexeeya Israa'il iyo Hamas ayaa horseeday in colaad markaasi heerkeedu uu gaaro meel xawli ah uu dhex maro Israa'il iyo waliba Iran iyo Hezbollah, iyadoo sidoo kaleto kooxo kale oo ka dhisan gobolka markaasi la sheegay inay haygan gelisay Tehran ama Iran. Waxaa si aada markaasi loogu malaynayaa in labada dhinac aysan diyaar u ahayn dagaal meel walba markaasi la isaga soo baxo, balse xiisadu ay sii kordhiso. Taasi uu macnaheedu yahay inay khatar ka imaan karto dhinacyada markaasi Israa'il, Hamas iyo waliba Hezbollah. Waxaa sii kordhaya
ليس كودبادا كوتلني إن موادين إنتو ده سدك ده أبو بحان لبنان يدو مركزي الشيخين ولا عايكا بقان أما بقيان إنتو ده يسو كسو بحان لبنان يدو دالك مرايكنكا يدو لدو يوروب أو بدنا أي كم دين كواسي أو مركزي كباقيا إن دتك هذا موادين تها أي سكسي عن دلكاسي دلك جبان سعود عربية أي فرنسا أي كم إذا حضرلك وجود بدي موادين تود كبوري إن أي كردو فان أما بأي كبحان يدو أي ولي كشقين يان مركزي دلكاسي دتك كيمد هذا مركا إن أنت لوجود روحي صدقا أي أحمد آد وح وسيس الرئيسة يدونا وزارة دا فن دنكاسي فرانسيسكا ما هو يوروب أي أرمها دبدا أي مركز سيدك دجا وعصنا يعني إن موادين تودا أي كبحان جدها دلك لبنان ومركزية أي كبقيان خطر آد وباسن إن هالكاسي أي كجرتو أفري لو عتنكا إلا يو أفرتني سديد ساعة سو سعتا وربحين تاني أول حقيقة oo ay soo saartay daabacada markaasii Mareykanka Axi ayaa lagu sii daayay sineentii iyadoo cabsi laga qabo in ay sii kordhayaan dagaalka dagaal goboleedka ka socda Bariga Dhexe Iran iyo Hezbollah ayaa ballan ku qaaday in ay argoosi ay ku sameeyaan ay u sameeyaan doonaan markaasii dilkii todobaadkii hore loo geystay hoggaamiyihii sare ee markaasii hoggaamiyashii sare ee Hezbollah iyo waliba Hamas iyadoo soo xiganeysa saddex markaasii ilo aan la magacaabin ayaa lagu sheegay in Bilcon uu shir qadka taleefanka ah markaasii uga sheegay dhigiisa G7 in Iran iyo Hezbollah ay qaadi karaan weerar ka dhana Israa'il taasi oo markaasii ugu argudayaan saraakiishi ama hoggaamiyashii laga dilay la wareedidu waxay sheegeen in Bilcon oo markaasii ku nuxnuxsaday inuu Mareykanku aaminsan yahay in Iran iyo Hezbollah labaduba ay argoosan doonaan ayay qortay markaasii wakaaladda warar oo laga soo xigtay arintaasi iyadoona arintan ay ka soo xigtay Al Jazeera hadaba waxaan loogeyn waqtiga saxda ah iyo weerarada iyo qaabka ay u dhici doonaan weeraradaasi hadaba waxa uu sheegay safiirka Mareykanku in markaasii G7 Mareykanku uu ka rajaynayo in uu joojiyo xayiraadaha isla markaasina la qancinta laga qancinayo Iran iyo Hezbollah in ay xididada ama weerarada ay la damacsan yihiin in ay jawaab uga dhigaan Israa'il taas oo ay kaga hadlayaan ama ay ugu argudayaan saraakiishii laga dilay daba G7 oo ay ku jiraan Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Japan iyo Boqortooyada midowga markaas Ingiriiska ayaa lagu sheegay ama looga soo saaray bayaan ay ku muujinayaan walaaca qotada dheer ay ku saabsan heerka sare ee markaas xisadda Bariga Dhexe ay gaarsiisantahay waxayna ku baaqeen in markaas la xakameeyo dhamaanba dhinacyada iyada iyagu oo ku adkeynaya in dal amaba wadan ay isugu tagaan sidii ay markaas uga faa'iideysan lahaayeen amaba ficilno noocaas iyo kala ay Iran u geysan karto isla markii arintaas ay dhacday amaba kadib dalkii hoggaamiyaha Hamas Ismaaciil Haniya 31 bishii July Mareykanku waxa uu ciidamo dheeraad ah iyo kuwo military u diray Bariga Dhexe iyagoo oo la filayo in ay markaasii ka hortagaan weerarada argudashada ah waxayna ku adkeysanayaan in ay markaasii ka qayb qaadan doonaan difaacida dalka Israa'il